waxaa yimid dad sumuumka dhex faafinaya internetka, sun iyo jaraasiim iyo jeermiska dhex faafinaya ayaa soo baxay. Naagihii qaarkoodoo isqaawinaya yaa oo tababar siinaya gabdhihii asturnaa oo guryaha ku dhex jiray, qolka intay usoo garaacaan ilaa qolkii usoo dhex galeene taleefankeedii usoo dhex galeen yaa gabadhii aan khiyaano aqoonin, gabadhii caweys iyo niike iyo bakhti iyo balaayi aan aqoonin, iyadoo isqaawinay leedahay sidaasaan la yeela, gurigii dhexdiisa ugu soo gashay ku tababarayso saasaan la yeela yaa. War dadka noocaasow ilaahay ka baqa. Maanta waxaad nooshihiin nolol aan macno weyn ku fadhin, berrina waa geeridii. Adduunya aakhiradu, qabrigaaga iyo geeridaadu, kobaha aad sidato geeridu way kaaga dhowday, kobaha aad gashanaysid geeridu way kaaga dhowday. War waqtigu wuu dhow yahay, fursadda intaad haysataan ka toobad keena. Inta aad fasaadinaysaan oo kilibkiinnaad daawanaysana waa laydin qori doonaa, kiinniina waa idin gaar. Inna aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto cadaabay leeyihiin, adduunyadana waa lagu cadaabi doonaa, aakhirana waa lagu cadaabi doonaa. ilaahay waa ku fiirinahaya, wax xunna waa ku jiraan, wax wanaagsanna waa ku jiraan. ilaahay midka aad doorato ood fiirsanayso ilaahay wuu kuu jeedaa, waana ilaahay kula xisaabtamahay subxaanahu watacaala. laa siyamaa fii shahri ramadaan, bisha ramadaan maba ku sii jirto baalkaa internetka iyo facebooka aanu iska ilaalin. haddaad wax ka fiirsanaysid wax naftaada anfacaya, adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaya, ka isticmaal. leanno maanta sharta adduunyada maanta taalla, sharta adduunyada maanta taalla, waxyaalaha ugu khatarta badan ayuu ku jiraa internetkii caalamkii oo dhan isku furfuray. leanno khayrkiisu waxaa ka badan inta sharta u adeegsanaysa, khayr badanna waa leeyahay, laakiin waxaa ka badan inta uu lumiyey, intuu khadka ka saaray, intuu khad ka saaray ayaa badan. waxaa yimid dad sumuumka dhex faafinaya internetka, sum iyo jaraasiim iyo jeermiska dhex faafinaya ayaa soo baxay. naagihii qaarkoodoo isqaawinaya yaa oo tababar siinaya gabdhihii asturnaa oo guryaha ku dhex jiray, qolka intay usoo garaacaan ilaa qolkii usoo dhex galeene taleefankeedii usoo dhex galeen yaa gabadhii aan khiyaano aqoonin, gabadhii caweys iyo niike iyo bakhti iyo balaayi aan aqoonin, iyadoo isqaawinay leedahay sidaasaan la yeela, gurigii dhexdiisa ugu soo gashay ku tababarayso saasaan la yeela yaa. War dadka noocaasow ilaahay ka baqa. Maanta waxaad nooshihiin nolol aan macno weyn ku fadhin, berrina waa geeridii. adduunya aakhiradu, qabrigaaga iyo geeridaadu, kobaha aad sidato geeridu way kaaga dhowday, kobaha aad gashanaysid geeridu way kaaga dhowday. War waqtigu wuu dhow yahay, fursadda intaad haysataan ka toobad keena. inta aad fasaadinaysaan oo kilibkiinnaad daawanaysana waa laydin qori doonaa, kiinniina waa idin gaar. ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto cadaabay leeyihiin, adduunyadana waa lagu cadaabi doonaa, aakhirana waa lagu cadaabi doonaa yaa. marka waxaa la doonaya internetka iyo fadhi ku dirirka iyo waxyaalaha kaa mashquulinaya, ramadaan oo dhan naga mashquulinaya, albaabadooda aan iska xirno.